بسم الله الرحمن الرحيم وحن رح جوغنا مقالة نيروبي قارهان إسلي سفر قابن أن كنت غي دالك كينيا قارهان مقالوين كنيروبي يا مومباسا أيا وحن كسو أركي وحيالة عادي غي يابيهي مقالة نيروبي ومقالو آدو عمران أو يدقيني سومالي آدو فربضن مقالة سان كود أحمري قاري يلوقبا إسلي مرك ليري هادو قيبتاي سومالي دا كدقنتاي رونتي لقالة آدو فربضن أيا يالا لكن waxaan la yaabay Soomaalida waxay ku jecelaysteen islee maxaa yeelay marka islee ama Nairobi loo fiiriyo ya dalkeena waxay noqonayaan Yurub ya dalkeena oo kale dibaato aad u farabadan ayaan ku soo arkay wadankaasna waa wadan aad u mataqan alaalushi dibaato badan Soomaalidana aad iyo aad loogu dhibaateeyo qaybta ay Soomaalidu degan yihiin ayaa ah qayb aad u wasakhaysan baabuurta qada rafaadka waxyaalaha ka muuqda aad iyo aad ayaa dadayaysa waxaan arkaysaa dadka Soomaalida ah rag iyo dumar oo isbuuranaya oo isxukanaya qof walba dhiiqada ka cararaya baabuurti oo laga cararayo suuqa weyn runtii aad iyo aad waxaan ugu arkay dad aad u shaqeysanaya oo ganacsanaya marka waxa isweydiin leh dadkii maxaa wadankeena ka indhasaabay hadii magaalooyinka Soomaaliya saasoo kale ganacsiga loo geyn lahaa maanta waxaan aaminsanahay kenyatiga aan martida u nahay ayaka ayaa noo iman lahaa walaalayaal dalkeena la cabirto warbixintan ila dhigay Islii waa magaalo aad u cajiib ah dhaqaalaha Yurub ugu badan dhaqaalaha ugu badan waxa la Afrikaan dhahe ayaa halka laga soo biya halkan waxa ku yaala Masjid Hidaaya oo caan ka ah halka Masjid Hidaaya ku yaala waa masjid weyn oo caan ah magaalada si fiican looga yaqaan halka horteen waxa weeye Garissa Lodge dadkii Nairobi waa hore joog jiray waxay garan karaan Garissa Lodge ayay garan karaan marka dhibaatada haysta waxa weeye dadka iyo baabuurtaba waxay ku dagaalamaan isheeg waxay ku dagaalamaan jidadka ay ku dagaalamaan dhiiqada qofka markuu socdo kabahaada waxay noqonayaan baaba ayay noqonayaan baabuurta u jeedaan meel kasta oo aad islii ka tagtid magaalada waa xasaas ay ka tahay jaamkan aad ayuu ugu badan yahay waxaan se ku aragnay oo ah aad iyo aad loo yaabo ama loogu farxaa inay Soomaalida aad dad u shaqeystayeen gaar ahaan dumarka runtii oo aan leeyahay shaqo weyn ayay wax ka qabtaan dadka u qabtaan ummadan u qabtaan waxaa kaloo arkaysaa dariiqyada waxa kugu ciriirinaya dumar besun dumarku waxa ay sirimiye wadanka ka soo qaxeeno Nairobi baa ama ku wada ma taqaana wada joogan Nairobi saa u jeedaan ama islii gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degan tahay waa xaafad ugu ganacsiga badan halkan waxa taagan oo dhan aad u jeedaan waa Soomaali ba iska leh guryaha dhisan dabaqyada dhisan bangiyada xawaaladaha ganacsiga waxaas oo dhan waxaa gowata Soomaali ayaa wadata waana arrin loogu farxo runtii dadka islii degan waa dad Soomaali oo aad iyo aad u fiican maasha Allah waxaanu leenahay laakiin aniga waxaan u xiiseynin meeshaan u xiisimaayo maxaa yeelay qashinka iyo bulaacadda iyo dhibaatada ka soo marayso ayaa ka badan laakiin waxaan leeyahay Nairobi waana salaamaya dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeeyo qofkii Nairobi xiise u qabay oo islii islahaa waa shidan tahay islii waa sidatan weeye islii ku soo dhawaada islii lacag leh laga suubiyaa haddaa raggeeda tahay waa ka suubisanaysaa waa mahadsantiin dhammaantiin.